الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما بخيارته هذا النجلا صعود تايكوس ودواد الدعوة ديال وربحين النجاه لأنه وركي ودم بي دين عدل كيتوبيا وضرب الدعوة ديال هدول لأنه وركي إننا تكون مغلي دون تانا وحا كمن غندونا معمول كديان كعن فرتا يا وحش يجينين يدلين إنك بدن صدح كن أو كترسن إذا ماذا تكريجي دولان كقصو قادة قبل كاسي عن فرطة يدو او دقالو آدو خلارة كسعودان ديگان نبادان او كميدا قبل كاسي عن فر فافاهينا يينو كبحين دوناه دوال لايد موركا كسو يري مامولكا ديگان كعن فرطة مامولكا وغسر ريا كريسة دها قبل كا تكريجي يا وراي سو ساري وحي كوشيغين إنا يحليل كوجرين كنيسة دها مقالة دا ديس أبابا أو أي هوستغيين إسلاماركاسينا أي كمدح بنانيه وحي هادا كدن بي يدنا فافاهين أي نوكا بحين دونا هدو الله إدمو مامولكا ديگان كسوماليد عيا سوساري ورسحا فديد آدو دير كاسي أو أي وحال ليان حالة دا ديگان كسوماليد إيجا أو شيغي إن لغو سودو لأ إسلاماركاسينا كوحا إسباحايستي أو أمنيغا قلقال جلينيا أي قبل كاكوسو دولينينا قصر تهيني لغا قادو تلابو ورسا حافظيت كاسي أدوال لينو سيدو يهي أيين نو آخرين دونا مدحوين ها ديغان كسوماليدا مصطفى محمد عمر أو لأميسي يهينو أجوابي يسدح مدحوين هوري أو شالي تور بيهن تلاحظ ليس لماركاسينا حكومة دليلي أي أي ساقونا واحا أو شاقي إن أي جيران أرمكا بحسن كواي كهالليان قرالكا مدحوينها إيو سيدا أو وهاللي يدانا وركينا أي أدو قبغان دون تان هدو الله إدمو ودا بدا سي إيو كواكالي أي داو ديالات كمغلي دون تان وركينا هدو الله إدمو تاريخ دو آفر يو تبقى بيشا اللباد لبدا كون إيو اللبي اللباتان كوانا إسنين كسر دوادا قد بدا سي إيو كواكالي أو فافاسنة أي نو كبلونا هدي وغو ريمبا دا وضا يالي نو كبلونا ديگان كعن فرطا و سيدا دورار كرني هوري كمغ ليسيمبا دقالو آدو خراري وا يهان با كسو عونا يينا يا مامل كديگان كعن فرطا وحيشيغان اني در باحو آدو حوغيان اي كردوفتان حوغيقا تكريغا يكسو دولي قبل كاسي عن فرطا مدا حايس جارسين تي ديگان كعن فر أحمد كاليد ايا وحا وشيغيني دقال آدو خرارو كدعي مغالا دا لغو مغا عابا بيرهالي أي كدلين إنكا بدن صدح كن أو أسكري أو كاتيرسان إذا ماذا تكريغا واسيدا أو هذا الكاوديغاي تيرادان إيو شيغين إدلين يا أميد آدو بدن إسلا مركاستين على قادان كرين إن إذا ماذا قالما يا أو سيدا يقوبا أي أودا قالما يان أو كلي أودا قالما يا لغاقا ديلو حال ميلو ديالو كرد عي صدح كن أو أسكري تواشا كاليس ويدين تا مدان يا وحا أي إيادو نتهي هدي صدح كون واسكري اي كدلين اسلا مركاسين اي بسيدا سي وجبيين محاشن دقمو او كاتيرسان قبل كعنفر اي جعانتا او قدلين عيدا مدا تكريغ الى ايو حدان ايقو اي جعانتا او قهيان اي نو قد دقال لما ايان ميل اهدو قدو جدكا اسكو حدا ودا مدا ايتو بي اي جبوتي اي وليبا قوب تا اللغا سو سارو ملح دا او اشيغا او ديگان كعنفر تو او قنسيان اسلا مركاسين دل اي ديبادة لوردو فيو او اي دانا حدا دقالادو اي جارينو اي كسعون ايان سكستبا مدا حزقارسين تا ديگان كعنفرتو وحاو شاگين مقالة دا سيا يوغا ديلين صدح كون او اسكري اي دو مالي نمادي شالينا او شاگي ان شن دقما او كاترسان ديگان كعنفرتا اي حوغا قا تكريغو قعانتا كل ايجاين كدب دقال لا حوغن او صدح تدوبادو حليرا كسعون اي ديگان دا سيا مدحبا وغسر رايسي كنيسة دها قبل كا تكريغا يا وحي شاگين ان يحليل كا يوجرين كنيسة دها كويا لمقالة دا ديس أبابا وايسان ديبدن با اوهوز تاقي دونين وحاي شاگين مدحدا كنيسة دها قبل كا تكريغا او سيقود ورسا حافظة دو سو سارين حليل كا يوجرين كنيسة دي اي هوز تاقي جرين اما سيستم كي كنيسة دهو اي او حليل سنعيين دل قاسي ايتوبيا تدبات كورا يا هقاميها وغسر رايا تيبيا لف دبراسيون جبرا مايكل waxuu sheegay in kuwa wadaadada sheeganaya waa sida uu hadalka u dhigay oo ah wadaadada masiixiga ah ay qayb badan oo kamid ah ay ka qayb qaateen dagaalo iyo xasuuq uu sheegay in gobolka Tikrega laga geystay 16 bilood oo aynu soo dhaafnay oo xiriira waxuu la sheegay in wadaadadii arrimahaasi ku lugta lahaa xasuuqa ah ee fadwoonayay in la laayo Tikrega in ay bannaan tahay inaysan dib dambe lugta u soo gelin karin gobolka Tikrega haddana nimankani ah kuwa ugu sarreeya dhinaca kaniisadaha
ayaa sheegay in xiriirka ay u jireen isla markaasina ay ka madax bannaan yihiin madaxa kaniisadaha guud ee dalkaasi Itoobiya ee xaruntu ay u tahay Addis Ababa, mana aysan sheegin meel ay taa beddelkeeda hoos tegi doonaan iyo in ay iyagu markaasi noqonayaan maamul kaniisadeed oo gooni u go'ay oo iyagu is-hoos tegaya. Si kastaba, waxay sheegeen in ay ka go'een kaniisadihii laga maamuli jiray ee Addis Ababa. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa war saxaafadeed dheer soo saaray oo ay uga hadlayaan xaaladda deegaanka, iyaga oo sidoo kalena eedeymo aad u badan u jeediyey dad ay sheegeen in deegaanka ay ku soo duuleen. War saxaafadeed ka soo baxay maamulka deegaanka Soomaalida ayaa lagu sheegay in deegaanka kooxa amnigiisa qalqalgelinayaan oo gobolka lagu soo duulay islamarkaasina ay doonayaan in dhibaatooyin xooggan ay ka geystaan deegaanka Soomaalida. War saxaafadeedka oo dhammaystiran maamulka deegaanka Soomaalidu ay soo saareen ayaa waxa uu ahaa sida tan: dowladda waxa ay sii wadaa oo sii soconaya dadaalada dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabka ay ugu jiraan sidii ay uga hortegi lahaayeen abaarta, balse ma noqon doonto mid ay fashiliyaan xoogaga isbeddel doonka ah iyo kuwa dhagar qabayaasha ah oo aan dan ka lahayn dhibaato kasta haddii ay ku jiraan shacabka Soomaaliyeed ee dalkaasi. Haatani dadka ku dhaqan deegaanka Soomaalida ayaa waxaa soo food saartay abaaro aad u ba'an, taasi oo saameyn aad u xooggan ku yeelatay guud ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa tan iyo markii ay bilowdeen abaarta waxay u qoondeysay shacabka in ka badan 800 milyan oo bir, oo haddii dollar laga dhigo ku dhowaanaysa 500 kun oo dollar, si dadka tabaalaysan iyo dunyadoodaba loo gaarsiiyo islamarkaasina wax looga qabto dhibaatooyinka aadka u daran ee soo food saaray shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay sheegeen in lacagtaasi lagu bixiyey waxay dadku ku noolaadaan oo la cuno iyo biyo iyo sidoo kale calafka xoolaha. Si kastaba ha ahaatee, marka la eego baaxadda iyo baaxadda abaarta ku dhacday deegaanka Soomaalida ay la eg tahay, kuma filna dadaalkaasi badan ee aynu samaynay iyo dhaqaalaha badan ee aynu dirnay. Qaar badan oo ka mid a warbaahinta gudaha iyo kuwa caalamiga ah ayaa tan iyo markii abaartu ay bilaabatay waxa ay ka qorayeen abaarta deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Bariga Afrika, iyaga oo tabinayay dhibaatooyinka xooggan ee abaartu ay ku yeelanayso dadka ku nool Bariga Afrika. Waxaa ka mid ahaa madaxdii ka soo qayb gashay booqashada dadka abaaruhu ay saameeyeen ee soo arkayey madaxweynaha qaranka Itoobiya Zahle Wog Zowde, ra-iisul wasaaraha qaranka Abiye Axmed, xogeyaha guud ee qaramada midoobay Aamina Maxamed, iyo sidoo kale dadweyne kale oo aad u tiro badan, kuwaasi oo dhammaantood bogaadiyey dadaalada ay dowladda deegaanka Soomaalida ku doonayso in ay kaga hortagto abaaraha xooggan ee ku dhacay deegaankaasi. Toddobaadkii lasoo dhaafay oo keliya ayaa maamulka gobolka waxa ay 46 degmo ay ku wareejiyeen 30 kun oo kuweetal oo cunto nafaqaysan ah iyo dalag, iyo sidoo kale dalag kuwa xoolaha la siinayo, waxaana ka faa'iidaystay in ka badan 70,351 qoys oo ku nool 10 goobood oo ay abaaruhu si weyn u saameeyeen. Sidoo kale, raashin ku kacaya 200 milyan oo bir ayaa loo qeybiyey in ka badan 38,978 qoyse. Dhanka kale, waxa aynu maalin walba si joogta ah ugu gurmanaynay dad gaaraya 2.4 milyan oo qof oo ku nool 78 degmo oo deegaanka Soomaalida, iyadoo in ka badan 100 kun oo xirimo oo calafka xoolaha aana la gaarsiiyey 48 degmo. Waxaa aad loo sii xoojiyey taageerada loo fidinayo dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanka faafan ee ay abaaruhu saameeyeen, waxaana lagu bogaadiyey shacabka ku dhaqan deegaankaasi sida walaaltinimada leh ee ay u soo dhoweeyeen dadka ka soo qaxay gobollada kale. Maamulka gobolka ayaa gurmad gaara u fidiyey dadka barakacayaasha ah iyo xoolahooda, waxaana maamulka uu 63 goobood uu ka wadaa raashin qaybin iyo calafka xoolaha oo ay ku nool yihiin barakacayaal aad u tiro badan. Iyadoo abaartaasi ay ka jirto gobolka, ayaa dhinaca kale waxaa dib loo dayactiray in ka badan 103 ceel oo ku yaalla deegaanada kala duwan ee gobolka, waxaana la furay 12 ceel oo cillad awgeed u xidhmay mar hore, waxaana loo qoday 12 ceel oo cusub.
war saxaafadeedka oo sii socda ayaa lagu yidhi mudan ciyaal iyo marwayin marka laga soo tago dadaalada socda ee ay wadaan xukuumadda iyo shacabka dowladda deegaanka soomaalida ee looga hortegayo abaaraha waxa ay sidoo kale dagaal kula jiraan qorshayaal lagu khalkhalgelinayo xasiloonida deegaanka iyo sidii loo soo celin lahaa nidaamka iyo kala dambaynta waxaana ugu baaqaynaa dhammaan shacabka etoobiya inay kaalinta kaga aadan arrintaasi ay ka qaataan mudanayaal iyo marwooyin waxa aanu idinku baaqaynaa ciidamadeenna nabadgelyada ee sida hagar la'aanta ah ugu howlan nabadgelyada shacabka in aad caddaysaan sida ay uga go'an tahay nabadgelyada iyo xasiloonida deegaankeenna taasi oo aad ku xaqiijinaysaan dadaalkiinna iyo cududiinna bahda saxaafadda ee sharafta leh waxa aynu aad uga mahadcelinaynaa dadaalada aad waddaan ee abaarta iyo sida aad ugu qaylo dhaaminaysaan dadka soomaaliyeed ee abaaruhu ay saamaynta xooggan ku yeesheen ee deegaanka soomaalida maalgashadayaasha sharafta leh qurba joogta iyo ganacsatada hay-adaha samafalka shacabka deegaanka soomaalida waxaa maanta imtixaan ka qaaday abaarta waxaana mar labaad idinku baaqaynaa in aad hiil iyo hooba la soo garab istaagtaan shacabka deegaanka soomaalida dhinaca kale intaasi haddii war saxaafadeedkaasi aynu ku dhaafno madaxweynaha deegaanka soomaalida mustafa maxamed cumar oo u muuqday inii uu u jawaabayey madaxweyneyaal hore oo maalinnimadii shalayto jir saxaafadeed ay ku qabteen magaalada jigjiga arrimo dhowr oo uga hadlay ayaa waxa ay dhaliileen xukuumadda ka jirta deegaanka soomaalida qoraal uu madaxweynuhu soo saaray ayaa waxa uu dhignaa sida tan buuqa siyaasadeed ee maalmahani la furayaa waa mid ujeeddadiisu ay caddahay xidhiinna aan la lahayn arrimaha lagu afgobaadsanayo marka waxaa habboon in wakhti aan lagu lumin ka jawaabidda waxyaalaha lugta lagu sii dhufanayo sida abaarta iyo xorriyadda siyaasadda oo ay shacabka u taallo in iyagu abaarta ay ka dhiibtaan aaraadooda ku aadan sidii wax looga qaban lahaa isla markaasina loo baadbaadin lahaa shacabka soomaaliyeed balse laga jawaabo eedeymaha tooska ah iyo ujeeddooyinka ka dambeeya madaxweynaha qoraalkiisa waxa uu ka dhigay dhowr lambar lambarka koowaadna waxa uu yidhi lambar kow mas-uuliyiin hore oo ka hadlay abaaraha waxa ay sheegeen in diyaargarowgu uu hooseeyey iyaga oo aan wax caddayn a raacin haddaba maadaama oo xukuumaddu in ka badan 200 oo ceel ay qoday calaf ay beertay kii ay beertay ku 5 jeer ka badanna ama ay soo iibisay amaba bilaash deegaanno kale ay kaga heshay annaga calafna lagama iibsan ma noqon karto diyaargarowga ayaa hooseeyey haddana waxaa habboon in mas-uuliyiintii hore wixii ay calaf hayaan ay dadka bilaash ku siiyaan haddii ay u damqanayaan dadka soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen lambar laba waxaa kale oo iyana ay tahay in shacabku uu ka doodo cid walba oo mansab madaxweyne soo martay ma mudan tahay in la maamuuso amaba ma mudan tahay maamuus maxaa maamuus lagu mutaa ma in aad magaca mansabka wadato mise in aad magaca mansabka aad u qalantid miya ayna ahayn inay shuruudo lagu xidho maamuuska sida qofka uu xaqa ugu leeyahay maamuuska in uu yahay qof aan dhibaatayn shacabka mid si xor ah loo doortay si nabad ahna xilka kaga tegay dembiile ha la maamuuso ma af baa ma cadaalad baa lambar 3 magaalada iyo miyigaba marka la leeyahay abaar baa ka jirta miyaa ayna ahayn in la kala saaro oo miyigana abaar baa ka jirta la yidhaahdo magaaladana busaarad baa ka jirta la dhaho abaar iyo busaarad in la isku qaldo miyaa ay tahay oo iyada oo busaarad laga cabanayo abaar laga hadlo ma maantoo dadkii abaar la daalaa dhacayo ayay ahayd maalinkii maamuus loo dudi lahaa busaaradna laga caban lahaa lambar 4 xorriyadda hadalka iyo dhaqdhaqaaqa siyaasaddu xaggee ayuu ka bilowdaa xaggeesa ayuu ku dhammaadaa xorriyatulqowlku ma xorriyatulqalalaasa lambar 5 marka laga soo tago beerlaxawsiga iyo dacaayadda siyaasadda cid walba oo maanta dadka abaaraysan wax u keenta miyayna mudnayn in la ixtiraamo yay tahay in la ixtiraamo ma qofka dadka oo gaajaysan anigu waxa aan u dhargiilo ahay leh ee calafkii uu hayay bakhaarka ku xaraystay mise ka meel fog raashin ka keenay isaga oo weliba deegaanka aan u dhalan ayaa waxa uu ku yidhi qoraalkiisa madaxweynaha deegaanka soomaalida warkeennina intaasi ayuu ku egyahay waxaynoo ballan hadduu alleedmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu